kulanti wacan daawaday alaalkan waa garaati fi qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa kamida madaxweyne farmaajo la kulmay qaar kamida madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta siyaasiyiinta Soomaalida ay ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari uu adeegsanaya xiisadda dhanka badda ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya dawladda federaalka Soomaaliyana waxay fasaxday dhaqaalaha ka xayira maamul goboleedyada dalka ka jira safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Ruushkana waxa uu shaaciyay heshiisyo madaxweyne farmaajo uu saxiixi doono dhigisa waddanka Ruushka markuu halkaas uu booqasho ku tago wafdi ka socday wasaaradda difaaca dalka Mareykankana waxay soo gaareen magaalada Muqdisho ayagoo la kulmay wasiirka gaashaandhigga waddankeena Soomaaliya sirdoonka dawladda waddanka Itoobiyaana waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale oo daasan ayaa kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya waa mar kale iyo wararka gratifi kulanti wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan halkani waa Garaa TV fadlan daawada xusuusna wadaad joogti waqtigii salaadda iska haka daawashada warkan sanadta ka waajibka ah leh adoo dib u bilaabaya daawashada muuqaalkan kadib markaas oo tukateeda aynu ku horeyna madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Soomaaliya qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya oo kulan casho sharaf ah u sameeyay saddexdan madaxweyne ee madaxda maamul goboleedyada kamidka ah iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha wada shaqeynta dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada kulanka waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre waxaana diirada lagu saaray iskaashiga maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka amniga sida wadajirka ay wada sugayaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dawladda iyo sidoo kale samaynta ila dhaqaale ay dadku ka faa'iideystaan mas'uuliyiintan kulanka ku qaatay filo Soomaaliya sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii maamul goboleedyadu ay si dhow ula shaqeyn lahaayeen xukuumadda Soomaaliya loona dardargelin lahaa howlaha shaqo ee ka socda dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe gacanta ka geysanayso dhammaanba madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ee kulankan yeesha ayaa waxay qireen muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ilaalinta danta guud si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ay ku aaminayaan waa dib u soo celintii maqaamkii dalkeena iyo dib u dhiskii waddanka Soomaaliya u baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmo qaar kamid madaxda maamul goboleedyada si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga ee waddanka kulankan wuxuu sidoo kale ta muujinayaa in qaar kamid madaxda maamul goboleedyada ay ayagu iminka iska diiday yihiin inay la kulmaan madaxweyne farmaajo kuwaasoo kale ah madaxweyne Dane iyo madaxweyne Axmed Madobe waxaana muuqata in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ay dardargelinayaan wada shaqeynta kala dhaxaysa saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyadoo gudoomiyaha gobolka Banaadirna uu ku soo biiray dadka sida dhow la shaqeynaya xukuumadda Soomaaliya isla markaasna ka gacan siinaya sidii xukuumadda ay fuusho lahayd hawleeda ku aadan maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ujeedooyin badan waxa ay ka leedahay wada shaqeyntan iyo kulankan ay la qaadatay qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada waxaana suurtagal ah inay tahay dhoolatus dhanka siyaasadda oo ay u muujinaysaa beesha caalamka inay qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyadu ay taageersan yihiin dawladda dhexe
beesha caalamka ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinaysa inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan maamul goboleedyada waxaana muuqata in madaxda dawladda Soomaaliya ay iminka ku dadaalayaan sida ay ula kulmi lahaayeen madaxda maamul goboleedyada ayna uga dhaadhacsi lahaayeen wada shaqeyn ay la yeeshaan dawladooda Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa siyaasiyiinta Soomaalida ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari u adeegsanaya xiisada dhanka ee kala dhaxaysa dalkiisa Soomaaliya. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo muddooyinkii dambe ka fakaraya xaaladda siyaasadeed ee waddankiisa iyo sidoo kale ta guuldarada uga soo wajahay maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa iminka qaaday tallaabo kale oo muuqata inuu isku dayayo inuu mar kale ta Soomaaliya xaggeeda uu soo jeeyo siyaasad uu isleeyahay waxay wax ka bedeli kartaa mowqifka dawladda dhexe ee Soomaaliya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka fakaray sida uu heli karo in arrimaha badda ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya lagu dhameeyo miiska wada hadalka ayaa u weeciye siyaasadiisa inuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari u adeegsado inay Soomaaliya la macaamilaan isla markaasna ay kala hadlaan arrimaha badda si loogu dhameeyo kiiska badda wada hadal Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa garwaaqsaday in loo baahan yahay siyaasiyiin Soomaaliya oo fahmi kara hadalada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ujeedooyinka dawladda dhexe maadaama wasiirka arrimaha dibadda waddanka Kenya Munika Juma iyo siyaasiyiin kale oo arrimaha badda u xilsaaran ay ku guul dareysteen inay guulo wax ku ool soo hoyaan ayna Soomaaliya wada hadal la galaan siyaasiyiinta Soomaalida ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee hoggaamin doona dadaalada iminka bilaabanaya waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha aqlabiyada baarlamaanka waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo siyaasiyiin kale oo magac ku leh waddanka Kenya Soomaalina kana soo jeeda gobolka Waqooyi Galbeed ee waddanka Kenya iminka ay gacanta ku haysaa Dawladda Federaalka Soomaaliya oo horay u diiday inay wada hadal la gasho dawladda Kenya ku aadan kiiska badda ayaa iminka Kenya waxay adeegsanaysaa xeelad kale oo Soomaali kale loogu soo dirayo dawladda dhexe si ay uga dhaadhacsiyaan wada hadal laga galo arrimaha badda Uhuru Kenyatta wuxuu si weyn u dhaleeceeyay mas'uuliyiinta u qaabilsan arrimaha badda oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda naagta hoggaamisa ee Munika Juma oo uu sheegay inay la imaan siyaasad muuji karta in Soomaaliya ay ogolaato wada hadal isla markaasna laga tanaasulo kiiska iminka yaala maxkamadda caalamiga ee ICJ Dawladda Kenya waxay aaminsantahay in guuldarada weyn ee kaga soo fool kale maxkamadda cadaaladda adduunka loo baahan yahay in la beddelo si looga hortago in halkaasi dawladda Kenya ay ku weyso sheegashada badda loona baahan yahay in arrimaha badda si hoose looga wada shaqeeyo sidii heshiis looga gaari lahaa siyaasiyiinta Soomaalida ayaa bilaabi doona inay isku dayaan inay la kulmaan madaxda dawladda Soomaaliya iyadoo kala hadli doora in la dajiyo xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya si arrimaha wada hadal loogu dhameeyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ka foojigan tahay dagaalka siyaasadeed ee mar kale ta Uhuru Kenyatta uu ka soo tuuray shabaqa dadka Soomaalida ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ilaa iyo haatan lama oga karo siyaasiyiinta rajada inta leeg ay ku qabaan inay dawladda dhexe ee Soomaaliya ku qanciyaan inay ka dhaadhacsiyaan in arrimaha badda wada hadal lagu dhameeyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir waxay u fasaxday lacagtii ka midka ahayd deeqii beesha caalamka ugu deeqeen Soomaaliya gaar ahaan midowga Yurub taasoo gaaraysa $6 million qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in lacagtaasi ay tahay deeqaha beesha caalamka loogu talagalay Soomaaliya isla markaasna maamul goboleedka seete loo diray $1 million sidoo kale ta qoraalka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ba laga doonayo in inta lacagta ugu badan $1 million isla markaasna ah 2 meelood ayuu isticmaalaan dhinaca amniga iyo arrimaha bulshada halka inta kale tana go'aankooda iyagu ay leeyihiin ugu dambeyntiina madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loogu baaqay inay soo gudbiyaan warqado cod iyo ku aadan inay isticmaalaan lacagtaasi loogu deeqay isla markaasna
ay haystaan muddo 4 iyo 5 cishaa codsigaas ay ku soo gudbisa karaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay muddooyinkii dambeeyay waxay yarnaa dhaqaale baasha caalamka ay ugu tala gashay maamul goboleedyada dalka ka jira iyadoo taas ay qayb ka ahayd garaafka u dhaxay dawladda dhexe iyo sidoo kale dawlad goboleedyada imminka waxaa muuqatay in dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ogolaatay dhaqaalihii baasha caalamka maamul goboleedyada loo fasaxo taasina waxay muujinaysaa in dawladda Soomaaliya ay ka tanaasushay horey go'aamo ay u haysatay oo ku aadanaa inaysan maamul goboleedyada wax dhaqaale siin hadaysan la shaqeyn dawladda dhexe ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Ruushka ayaa shaaciyay heshiisyo madaxweyne farmaajo u saxiixi doona dhigiisa waddanka Raashiya marka uu booqashada ku tago waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegay inuu heshiis u saxiixi doono waddanka Raashiya. Madaxweynaha Farmaajo waxaa la filayaa inuu tago dalka Raashiya halkaas oo uu kaga qayb gali doono shir dhexmaraya Ruushka iyo wadamada Afrika. Shirkaasi waxaa la filayaa inuu Ruushku uu ka furo waddankiisa 23 bisha Oktoobar ee sanadkan 2019 waxaana ka qayb gali doona wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Raashiya Cabdullaahi Maxamuud Warsame ayaa sheegay inay dhici doonto kulan dhexmari doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Raashiya Vladimir Putin, halkaasina sidoo kale ay ku kulmi doonaan wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga labada waddan ee Raashiya iyo Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya iyo dawladda Raashiya waxaa la filayaa inay kulamadaasi ku kala saxiixdaan heshiisyo dhanka militariga iyo kalluumeysiga. Safiirka Soomaaliya ee dalka Raashiya ayaa sheegay in waddanka Raashiya uu aad u doonayo dhoofsashada kalluunka Soomaaliya mar uu wareysi siinayo mid ka mid ah wargeysyada caalamka. Shirka dhacaya waddanka Raashiya ayaa noqon doona midkii ugu horeeyay ee noociisa kale taa oo dhexmara qaaradda Afrika iyo waddanka Raashiya, waxaana la filayaa inay si wadajir ah u shir gudoomiyaan madaxweynaha waddanka Raashiya Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fitaax Al-Sisi. Kulanka dhexmaraya mas-uuliyiinta qaaradda Afrika iyo waddanka Raashiya wuxuu sidoo kale wadada u xaarayaa in Raashiya ay sii xoojiso xiriirka kala dhexeeya qaaradda Afrika. Raashiya waxay si weyn u danaynaysaa in qaaradda Afrika ay ka hirgeliso saldhigyo military iyo iskaashi dhan walba leh, iyadoo doonaysa inay Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada ay sideeda ula shaqeynayso. Dawladda waddanka Ruushka waxay ku hormarsan tahay dhanka ciidamada militariga, waxayna doonaysaa in dhanka militariga ay ka taageerto dawladda federaaliga Soomaaliya, isla markaasna Soomaaliya iyo Raashiya ay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wafdi ka socday wasaaradda difaaca waddanka Mareykanka oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirka gaashaandhigga waddanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ay weelinayaan xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga waddanka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga waddanka Mareykanka oo soo gaaray Muqdisho. Wafdiga uu hoggaaminayay u qaybsamaha safaaradda dalka Mareykanka ee Soomaaliya ee arrimaha gaashaandhigga Corneillan Mori ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga u dhexeeya labada wasaaradood ee gaashaandhigga ee wadamada Mareykanka iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhanka militari ee labada waddan. Waxyaabaha diiradda lagu saaray kulanka waxaa ka mid ahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleete in la tayeeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo la qorsheynayo in amniga dalka ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya markii AMISOM ay ka baxdo iyo qodobo kaleete. Mareykanku waxa uu Soomaaliya si joogta ugu taageeraa howlgallada military iyo la dagaalanka Al-Shabaab, waxuuna si joogta ciidamadiisa u joogaa Soomaaliya isagoo ay uga barbar dagaalamayaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, waxuuna Soomaaliya gacan weyn ka siiyaa la dagaalanka waxa uu Mareykanku ugu yeero argagixisada. Gaar ahaan dhinaca tababarada, dawladda waddanka Mareykanka waxay diiradda saaraysaa sidii ciidamada dawladda Soomaaliya gaar ahaana kuwa kala duwan ee loogu talagalay arrimaha argagixisada ay tababar u siin lahaayeen.
wasaaradaha gaashaandhigga Mareykanka iyo sidoo kale Soomaaliya imika waxay dardar gelinayaan xiriirka wada shaqeynta ee u dhaxeeya Soomaaliyana waxay doonaysaa in wadamada caalamka ay la yeelato xiriir dhanka militaryga maadaama ciidamada Soomaaliya ay burbursanayaan tan iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay wadanka Soomaaliya. Sirdoonka dawladda wadanka Itoobiya ayaa shaaciyana gacanta ku dhigan xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Dawladda federaalka wadanka Itoobiya waxay sheegtay inay sabtidii gacanta ku dhigan atara ka mid ah Al-Shabaab iyo Daacish kuwaas oo qorsheynaya weeraro ay ka geystaan dalka Itoobiya. Warbaahinta dawladda wadanka Itoobiya ee Faana waxay baahiseen xubno ka qayb ah Al-Shabaab iyo Daacish ay qabteen ciidamada ammaanka wadankaasi waxayna ka soo qaadeen sawirro muujinaya goobo qorsheysan oo ay doonayaan inay beegsadaan. Meelaha ay beegsan lahaayeen waxaa ka mid ah hoteelada, goobaha cibaadada, meelaha kaleeto ee dadku ay u badan yihiin iyo meelo kaleeto oo dhammaanba ka wada tirsan magaalada Addis Ababa, sida ay shaacisay hay'adda sirdoonka wadanka Itoobiya. Hay'adda sirdoonka wadanka Itoobiya waxay sheegtay in sirdoonkeeda Itoobiya iyo sidoo kale midka Jabuuti ay iska kaashadayaan sidii loo soo qaban lahaa dad ay ugu yeereen inay falal amni darro ka sameynayaan wadanka Itoobiya, gaar ahaan Maxamed Cabdullaahi oo ah hogaamiyaha kooxda qaarkood la qabtay. Sida ay sheegeen, goobaha laga qabtay waxaa ka mid ah caasimadda Addis Ababa, gobolka Oromiya, iyo sidoo kale gobolka ay Soomaalidu degto. Sirdoonka dawladda wadanka Itoobiya waxay laba jibaarayaan howlgalka ka dhanka kooxaha ay ugu yeeraan reer galbeedku argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Soomaaliya, iminkana ku sii baahaya qaybo ka mid a qaaradani Afrika. Itoobiya waxay ka mid ahayd meelaha uusan inta badan ka dhicin weerarada ay geystaan Al-Shabaab iyo Daacish, balse iminka Itoobiya walwal xoogan ayaa soo foo saaray kadib markii Daacishta Soomaaliya ay ku hanjabtay inay dagaalkeeda u wareeji doonto dhanka Itoobiya. Haddii xukuumadda wadanka Itoobiya iminka foojignaanta ay ku jirto aysan sii laba jibaarin, waxaa suurtagal ah inay halkaasi ka dhacaan dagaallo ay hormood ka yihiin Daacish iyo Al-Shabaab oo iyagu doonaya inay weeraro ku ekeeyaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, aana caasimadda urur goboleedka IGAD. Ciidamada AMISOM ayaa baneeyay saldhigyo ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka aynu ka helayno degmada Jalal Aqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramayaan ciidamada wadanka Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ay gabi ahaanba degmadaasi iskaga baxeen. Dadka degmada Jalal Aqsi qaarkood waxa ay noo sheegeen inay ciidamada Jabuuti ay wateen gaadiidka gaashaaman, islamarkaasna ay ka baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen degmada Jalal Aqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jalal Aqsi ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Muuse Zalaad ayaa sheegay in dhammaanba saldhigyadii ay baneeyeen ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti, ayna la wareegeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Maamulka degmada Jalal Aqsi qaarkood waxa ay sheegeen in la iyo haatan aan la ogeyn sababta ciidamada wadanka Jabuuti ay u baneeyeen saldhigyada ciidamada ee degmada Jalal Aqsi hase yeeshee saldhigyada la buuxiyey, waxaana goobaha ay baneeyeen ciidamada ka mid a buuntada kala qaybisa degmada iyo sidoo kaleta saldhigyo kaleete, iyadoo ciidamada ammaanka Hirshabeellena halkaasi ay tageen. Degmada Jalal Aqsi ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn gobolka Hiiraan, waxaana hooday ugu dagaalnamay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inay sii laba jibaari doonto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, halka ay muuqatay in ciidamada AMISOMna ay ka baxayaan fariisimo hor leh oo ay Soomaaliya ku leeyihiin kuwaas oo ay iminka u baneynayaan inay dib u qabsadaan xarakada Shabaab ee Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Gera TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar la mid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.